maanta waxaan ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay in xiriir la samaysto sida xiriir asxaabeed iyo mid qaas ahba. Waxaan kaloon idin la wadaagaynaa sida aad u wanaajin lahayd xiriirada noloshaada. Mararka qaar xiriirka in aad la yeelataa dadka way adag tahay, wayna adkaan kartaa, weliba haddii aad tahay qof ku nool waddan cusub oo dhaqan ka duwan kaaga leh. Xiriirka wanaagsan wuxuu kaa caawin karaa in aad haysato nolol fiican, sidoo kale shaqo fiican iyo iskool fiican. Waa maxay xiriir samaysigu? Waa in aad leedahay xiriir wanaagsan oo caafimaad leh, si wanaagsan in aad ula xiriirto dadka, in aad barato qaabka loola xiriiro sida qoyskaaga, walaalahaaga, iyo dadka aad la shaqeyso ama aad wax la barato. Sidee xiriir loola sameeyaa dadka aad ka kala timaadeen dhaqan kala duwan ama waddamo kala duwan? Waxaad samayn kartaa in aad yeelatid asxaab ka timi waddamo kala duwan, in aad dhegaysatid asxaabtaada marka ay kula wadaagayaan noloshooda, adiguna sidoo kale aad la wadaagtid taada. Ka baro asxaabtaada waxyaabaha aad iskaga midka tihiin, si aadan markasta u fokus karin waxyaabaha aad ku kala duwan tihiin. Weydii su'aalo, ka baro dhaqankooda iyo meelaha ay ka kala yimaadeen. Waxyaabaha aad u baahan tahay in aad haysatid xiriir fiican waxaa ka mid ah in aad xoogga saarto waxyaabaha wanaagsan sida akhlaaqdaada, dabeecadahaaga, iyo in aad ka adkaan kartid noloshaada. Sidoo kale, baro sida dadka loo tuso naxariis iyo dulqaad. Dadka marka aad salaamaysid magacooda ku salaan, waayo taasi waxay tusaysaa in aad qofkan doonaysid aad danna ka leedahay. Sidoo kale, dhoola caddee weji farxad lehna dadka ku salaan. Sida ugu wanaagsan ee aad u ilaalin karto xiriir waxaa ka mid ah in aad ahaato qof qalbi furan, in aad ka warhayso nafsadaada sida waxyaabaha aad u fiican tahay iyo waxyaabaha aad ku xun tahay, tusaale ahaan dabeecadahaaga, in aad diirada saarto waxyaabaha muhiimka kuu ah adiga, sidoo kale in aad samaysato xuduud qaas ah. Baro sidoo kale sida nafsadaada loo xadido ama loo kontaroolo. Faa'iidada xiriirka wanaagsan leeyahay waxaa ka mid ah in caafimaadkaagu kordho, in aad farxad ku noolaatid oo aad ku qanacsanaatid noloshaada. Sidoo kale, cimri dheer ayuu leeyahay xiriirka wanaagsani. Waxaa kaloo kordhisaa xiriirka wanaagsan in aad dadka kale xiriiro fiican aad la yeelatid. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. La wadaag asxaabtaada sidoo kale channelkana subscribe si aad ula socoto muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo badan. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.